madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaa shacabka soomaaliyeed waxay ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidul adxa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidul adxa. waxa uu u diray shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isagoo u rajeeyay sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaarahaan bashbash iyo baraare. bismi illaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar laa ilaaha ila allah wallaahu akbar walilaahi alxamd. dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid almubaarak, kullu caamin wa antum bikhiir. ciid wanaagsan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhammaantood. waa hambalyadii ciidda muxuu ahay ciidul adxa oo aan ugu hambalyeynaya dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. dadka soomaaliyeed sidii caadada noo ahaydba munaasabadaha ciidda iyo maalmaha sidaan oo kale ah waxaan ku dardaarmi jirnay in dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo, walaalaha danyarta ah loo gargaaro, dhammaantood muxuu ahay la siiyo fursad ay sida annagu aan u faraxsannahay u farxaan, sida ilmaheennu ay u faraxsan yihiin iyaguna ay u farxaan. inta walaalaha ee danyarta ah waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda soomaaliyeed ha u istaageen walaalaheenna danyarta in la kaalmeeyo. deriskaaga eeg, inaad adigu faraxsanaato deriskaaguna uu faraxsanaa waayo muxuu ahay dhib weyn ayaa ku jira, waana laga ballamay xagga diinta iyo xagga diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada. intaba aan u gargaarno, aan ka farxinno walaalaheenna soomaaliyeed ee ay gacantoodu gaaban tahay. intaa kadib waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan mar kale aan u sheego guud ahaan xaaladda dalku inay fiican tahay, inaan dalkeennu maanta uu usii siqayo kuna sii dhowaanayo in uu marka dambe ahaado dal deggan oo leh maqaamkii uu caalamka ku lahaa iyo meeshii uu caalamka ku lahay dib ugu soo noqdo. waxaan maalin dalka dadka soomaaliyeed ka codsaday maalin dhaweyt dulqaad arrinta ku saabsan shirka shir goboleedka igaad ee madaxda igaad ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho. waxaan mar kale dadka leeyahay arrintaasi aan soo dhoweyno, dulqaad aan ka muujino, aanan u daalqaadan cadowga Soomaaliya inuu kufiyo oo uu ceebeeyo doonayo, yaanan gacan ku siinin, aan ka hortagno, aanan ka dhicinno, ka celinno dalkeennu muxuu ahay meesha uu maanta uu marayo. dagaalka lagula jiraa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, isaguna baryahan dambe jamhuuriyadda daafaheeda kala duwan oo dhan dagaalo xoog leh ayaa ka socda oo geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay ciidanka qalabka sidaba ay meel kasta ay kula dagaalamayaan. maalin walba waxaa isusoo dhiiba saraakiil ka tirsan cadowga, maalin walba waxaa gacanta lagu soo dhigaa kuwo si khasab ah goobaha dagaalka loogu soo qabto, maalin walba waxaa dhiirada hooyooyin iyo aabayaal tilmaama caruurtoodii iyo halka ay ku dambeeyeen iyo meesha ay joogaan. ummadda Soomaaliyeed mar kale guulahaas iyo dadaalkaas ay ugu jiraan sidii loo ciribtiri lahaa cadowga ummadda waxaan leenahay hambalyo, waana ku bogaadinaynaa. waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu hagaagsan tihiin waddadaas, ee maxaan ku yidhahda waddadaas ha la sii qaado oo ha lagu socdo. dhinaca siyaasadda dalku meel fiican u marayaa, waxaa daliil u ah inuu meel fiican marayo. 16 sano ee dowlad dhisidda Soomaaliya ay soo socotay, ee safarka dowlad dhisidda Soomaaliya lagu soo jiray ee ku saabsanayday sidii dalka jamhuuriyadda Soomaaliya loogu heli lahaa dowlad dalka oo dhan hanata, dadku ay raalli ka yihiin nidaamkii dowladnimada iyo dhaqankii dowladnimada iyo aadihii dowladnimada dalka dib ugu soo celisa, ilaa carta laga soo bilaabo ilaa maanta dadaalkaas uu soo socday. maanta markii ugu horreysa taariikhda waxaan ku faanaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo lasoo dhisay xilligeeda uu dhammaaday, dowladdaasina ay dadaal u gashay sidii si nabad ah ay muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ugu soo celi lahayd talada si ay ugu dhiibtaan dad kale oo ay ku kalsoon yihiin, maxaan ku dhahay hoggaan iyo mandate cusub iyo xilli kaloo cusub oo dalka lagu sii hoggaamiyo oo sharciyadiisa le inay siiyaan dalka. waxaan soo marnay waqti kooban oo dib u soo dhisidda iyo dowlad soo dhisiddu ay koobnayd, maanta way baahday, waa ballaaran tahay. meelo aada uga fogfog magaalada Muqdisho ayaa doorashooyin ka dhacayaan dadka Soomaaliyeed. waxaan inkasta oo weli aan ka bixin arrintii ku saabsanayday qabiilka
iyo 4.5 laakiin haddana iyada lafsadeeda ayaa fursad badan dawladda maanta jirtahay ay ka abuurtay ay ka sameysay oo ah in beesha lafteeda fursad loo siiyo beesha dad fiican wanaagsan beel kasta ay leedahay jira mutacallimiin ay leedahay aqoonyahan ay leedahay siyaasiyiin fiican ay leedahay culimaa uddiin ay leedahay gabdhowan wanaagsan oo mas-uuliyad qaadi kara ay leedahay beesha lafsadeeda in fursad la siiyo in midka ku hagaagsan ee ku habboon ay soo doorto si ay taas u dhacdahay dad tiro badan oo soomaaliyeed oo aada iyo aada uga tiro badan intii awal talada go-aamin jirtay oo dadka usoo dooran jirtay usoo xuli jirtay dadka mathalaya ayaa maanta fursad ay dowladda soomaaliya ay siisay oo ay doonaysaa in ay dadkaasi ay usoo xilaan mas-uuliyadda dambe eeda doorashooyinku gabagabay marayaan xilligoodiyaa la joogaa waxaa la marayaa waqtigii lasoo cayimayey dadka codaynta ka qaybgeli lahaa iyo goobihii ay uga qaybgeli lahaa ay u tegi lahaayeen madasha wadatashiga ee qaranka ee fadhida xamar magaalada muqdisho maanta oo gabagabo uu maraya shirkeeda oo ah tii oo ah madal ee mar walba soo hogaaminaysay kuna soo guuleysatay dalka in ay iskhilaaf la-aan isqabqabsi la-aan hoggaanka iyo talada iyo magaca iyo maamulka dowladnimada dhexdeeda in la isku qabqabsado ayaan ka soo gudbinay dalka maantana waxay maraysaa taladii ugu dambeysay iyo mishirka madasha ee maanta socdaahay wuxuu soo gunaanadayaa haddii alla yidhaahdo taladii doorashooyinka waxaa loo wada dhaqaaqi doonaa goobihii doorashada iyo halkii lagu dooran lahaa dadka dadka soomaaliyeed mar kale waxaan halkan uga baaqaynaa kana codsanayaa dulqaad iyo isu dulqaadasho iyo samir inay u yeeshaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo ay u istaagaan kana qayb galaan doorashadu waa waajib saaran muwaadin kasta soomaaliyeed kii codaynayo cod laga rabo inuu si saxa u codeeyo kii aan codaynaynina kaas codaynaya inuu saacido oo uu ku saacido muxuu ahaay wanaaga nasiib darro baryahan magaalada iyo dalka soomaaliya iyo meelo badan ummadda soomaaliya dhexdeeda hadaaq badan oo siyaasadeed ayaa ka yeeray dhinac yaanaan dhihin waa dhinac waa nasiib wanaag maanta in dadka soomaalida ahay ay usoo istaageen taladii oo qof walba oo dadka soomaaliyeed hoggaankiisa iyo taladiisa uu qayb dhexaadla ka qaatay inuu rabo waan ku hambalyaynayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasiyiinta ah ee soomaalida ee arrintaa doonaya laakiin hal ka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasiga ah ee doonaya siyaasadda inuu istaago in ay siyaasaddii ka gashay hoggaankii ay ka gashay mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo inuu dowladnimada ceebeeyo inuu maxaan ku yihaha ummadda soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo in uu ka raadinayo siyaasad iyo maxaan ku yihaha hoggaan iyo darajo inuu ka raadiyo waa nasiib darra taas siyaasiyiinta soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa siyaasadda dadka iyo dalka usoo bandhigo xor ayaa tahay ra'yi siyaasadeed oo dalka wax looga bedelayo oo dadka noloshooda wax looga bedelayo oo sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ay leedahay meesha maanta ay joogto kor looga sii qaadaya laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka ee dowladnimada ee ay beryahan ummadda soomaaliya soo dhisatay ceebeyntooda ha ka raadinin inaad muxuu ahay mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto dowladda xagxagashadeeda maxaan ku ihaha hay-adaha dowladda xagxagashadooda ummadda soomaaliyeed ceebeynteeda maalin walba hoos usii dhigisteeda ummadda soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro aadna ugama qaadi kartid kuwa kaa horreeyan ugama qaadi kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara malaha ummaddao dhan ayaa meel iska qaadi karta iyo qof kasta qowlka wanaagsan iyo magaca wanaagsan ee ummadda soomaaliyeed wax u taraya magaceeda iyo karaamadeeda inuu ilaali waxaan aada iyo aada duruufihii colaadda iyo waxaan kasoo gudubnay waxay nagu reebeenoon weli aan la tacaalayna magaca iyo muuqaalka dalkan uu leeyahay in kor loo qaado oo caalamka uu aqbalo oo waa marka ugu horreysaana waa inaan annaga is aqbalnaa si caalamka noo aqbala in dadka soomaaliyeed saxaafadda xorta ah ee ummaddu ay ku faanayso maanta aanay dalal badan oo xor ah oo afrika oo burbur iyo colaada aan soomaali aanay lahayn oo ummadda soomaaliyeed maanta loo isticmaalo muxuu ahaay in ummadda lagu karaamatiray sax ma ahan saxaafaddana waxaan leeyahay walaalayaal qowlka fiican dhegta soomaaliyeed wax fiican maqashiya indhaha soomaaliyeedna wax fiican tusa ayaan leeyahay muxuu ahaay haddii kale dee waxay noqonaysaa nasiib darro taas waxaan doonaa inaan kusii fogaado ma doonin intaa ina uga hararaa soomaaliya waa dal dhaqaaqay hore u socday caalamkana hortiisa ku dhaqaaqay oo maanta adduunyadii oo dhan ay qirayso soomaaliya inay dhaqaaqday wiil soomaaliya inuu jidka inta soo istaago u yidhaahdo maya maanaan dhaqaaqayna carradaan galgalanaynaa dhiiqadaan ku dhex jirnaa xaggaan ka dhacnay waan liidanaa waan xunnahay maya
cadawgeenu warkii u dhiilaya waa warkaas war ee soomaalidu dadkeena soomaalida ay dhiilayeen marna ma aha ma aha war war weliba nin dalka inuu hoggaamiyo dad siyaasadda dalka inay ka qayb galaan rabaan warkii ay dhiilayeen ma aha intaa kadib soomaaliya waddaday saaran tahay maanta waxaan qabanaynaa shirki ugu horreeyey oor goboleedka igad sida loo aasaaso madaxdiisi ayaa dalka iman doonta haddii an la yihaahdo dhammaantood ama intooda badan kadibna waxaa ku soo xigi doona kuwo kale oo waaweyn oo caalima weliba dadka soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa doorashooyinka si saxa oo nadiifa oo colaad ka fog oo musuqmaasuq ka fog oo kushubasho ka fog oo maxaanku yihahdaa dulmi iyo isriixriix maxuu ahay ka fog haddii ummaddu ay u qabato ummadda soomaaliyeed mustaqbal aad iyo aada u cad waxay ka gudbaysaa god weyn oo qaaran oo loo qoday ayay ka tilaabsanaysaa doorashada waa muhiim inay si saxa u dhacdo waa muhiim inay sida ugu fiican ee aan awoodi karno ee aan u qurxin karno inaan isdoorano inaan isu doorano sax waay waanay u dhacaysaa raalli kama ahin in qaabdarro iyo xumaan iyo ceeb dalkan wax u keeni karo oo dhan in lagu dhaqaaqo dalku meeluu ka yimiday wuu socdaa meesha uu maanta marayna wuu kasii gudbayaa ilaahay idankiis dadka soomaaliyeedna waxaan doonayaa inay ku kalsoonaadaan dalkooda inay ku kalsoonaadaan dowladdooda hadda hana qaaday inay iyagu isu kalsoonaadaan iyagu isugu soonaan ammaan afkaaga kaa xigaa soomaaliya kuma maaya jirtay wanaagga dalka inaan sheegnahay afkeennaan naga xigo ceebta dalka inaan annagu sheegin cadowgeenaa sheegaya waa beentii inaan dhahnaana laga raba waa runtii inaan dhahnoon horkacnoon durbaanka u tunnahay sax ma aha dadka soomaaliyeed arrimaha noocaasoo yaryarka oo aan ka soo dhaxalnay colaadihii beri hore soo degay aan ka soo dhaxalnay ha ka koraano waabay ka koreen dadka soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiyiinta saaxiibaday ah waxaan leeyahay adiga isdaawey si aad dalka u daaweysid niyadsan qalbisan la imaabo adigu isboogadhay si aad dadka soomaaliyeed aada doonayso inaad siyaasi u noqoto hoggaanka u noqoto aad u boogadhaydo ayagana markooda daalina aada iyo aada aad u mahadsantihiin ciid wanaagsan dhammaan shacabku meel kasta uu joogo hambalyo ciidda wanaagsan ee maxaanku yihahay farxadda leh dadkuna ha wada farxeen hana laga farxiyo dan yarta haddii aa la yihahha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu